25 bishii koobaad sanadka 2021 dagaalkii ka dhacay degmada Baladxaawo dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay iyo eheladii dadkii ku dhintay ayaa maanta loo qaybiyay lacag ay usoo direen gabdha Soomaaliyeed oo qurba jooga kuwaasoo la magac baxay golaha wadatashiga gabdhaha sidee nabadoon Cabdiraxmaan Maadey oo ka mid ah waxgaradka degmada Baladxaawo kuna hadlaya afkoodayaasha dhaqanka degmada Baladxaawo ayaa u mahadceliyay gabdhihii lacagtaasi soo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay degmada Baladxaawo. Dadka maxsaniinta walaalaha oo gabdhaha magac aan leh oo gobolka u dhashay, dadka walaalahooda dhibaatada ay gaartay oo xanuunka badan ku yaalay usoo gurmaday gurmadka usoo diray baa mahad mijaasa leh. Waa wax waajib idan ku ah weeye. Waan kaga mahadcelinaynaa annagoo joogna degmada Baladxaawo oo walaalihiina damqashada u damqateen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ka rajaynayaa kuwa ka badan inaad keeni doontaan gabdhaha iyo ragga gabdhaha beer nugul adinkaana ku calaacalaynaa. Ilaahay ha in barakeeyo. Deeqda aad soo dirteenna waa wareejinay, kuwa kale soo dirtaana waa wareejin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi iyo ehelada dadkii ku dhintay oo iyagu maanta lacagtaasi loo qaybiyey ayaa warbaahinta Istaa uga waramay shucuurtooda. Ani waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Xuseen Cabdulaahi, waxaan ahay dadka ku dhaawacmay degmada Baladxaawo dagaalka dhacay. Dadkii ay dowladda qaataan ka mid ahaa la geeyey Madiino waqti baan oolay. Waqti kadib markiina la daaweeyey lacagihii la bixinahayay wixii la sheegahayay waxaa kamaana helin. Xataa diyaaradda jeebkayga dad deyn ah ka qaataan ku soo raacay. Khayr Allah siiyey, markaan inta imid baa lacag ugu horreysay. Lacagta ayada ahayd oon hadda gacanta ku hayaan raa. Xataa deynta diyaaradda aan ku soo raacay inaan ku bixiyo gabdhihii soo dhiibay, khayr Allah siiyo. Dadkii ka soo qaadayna khayr Allah siiyo. Wax meeshaan baa ugu horreysay wax lacag oo saaka hore iguma horreyn. Horaan wax aan ka helay ma aysan jirin. Gaarigii aan soo raacay lacagtaydii aan jeebkayga ku soo raacay, dad deyn aan ka soo qaatay baan ku soo raacay meeshaan ku imaaday. Meel kale wax ay soo gaareen saaka ka hor ma aysan jiraan. Gabdhaha ku soo dhiibeen waxaan ka helay soo gaareen ma jiraan. Haa, gabdhaha lacagta hadda aan saaka qaadanay soo dhiibay waxaan ka helay wax ka helay ma aysan jirin. Wax aan Ilaahay khalqay jeebkayga isticmaalay, jeebkayga gaariga ku soo raacay, jeebkayga baan adana aan inta jaban cunay. Asalaamu calaykum waxa ugu horreysa. 2400 weeye lacagta, waxaana iska reer aadan carab. Gabdhihii noo soo diray ayaan u mahadcelinayaa. Halkan lacag waxaan ku hayaa dadka walaalaha ay soo direen oo Cabdiweli Turmaad loo soo diray. Maxaan ku yiraahdaa 1850 oo aniga wakiil u ahay Cabdiweli Turmaad, 1350 ninka la yiraahdo Cabdi Afdheere oo asagana wakiil u ahay oo loo soo diray. Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha lacagtaa soo diray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha barakeeyo. Intay noo soo mariyeen Ilaahay ha barakeeyo. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, waa naga wada dhintay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Sheekh Maxamed Lafagre, warbaahinta Istaa, Baladxaawo.